Waxamaanta magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka furmay kalfadhigii toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kaas oo akii ugu dambeeyay xildhibaanada labada gole ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya kalfadhigani ayaa waxa baarlamaanka tobnaad horyaala ajendayaal muhiim ah oo ay ugu weyn tahay doorashada dalka ka dhacaysa 2022 sidoo kale waxa furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ka qayb galay gudoomiyasha baarlamaanka maamul goboleedyada oo lagu casuumay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale furay kalfadhigani wuxuuna jeediyay khudbad xildhibaanada iyo senatarada khudbadda wuxuuna u jeediyay xildhibaanada iyo senatarada khudbadda dastuuriga ah ee uga hadlaya xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wixii u qabsomay dawladdiisa ammaanka qaybo badan oo ka mid ah caasimadda ayaa la adkeeyay iyadoona ciidamada dheeraad ah la soo dhigay wadooyinka qaar ee magaalooyinka Muqdisho dhinaca kale wariyaasha madaxa bannaan ayaa loo diiday inay qayb galaan furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya gadaal markii lagu wargeliyay inay qayb ka yihiin dhinacyada lagu casuumay inay tagaan hoolka uu ku shirayo baarlamaanku sida ay wararku sheegayaan kaliya waxa loo ogolaaday warbaahinta dawladda oo muuqaal duubaya Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Star TV.